manta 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 wa mari mere manta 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 mi deya sare manta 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 wa mari mere manta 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 wa mari mere manta masuulita urusiyasad kamiday iyo taageerayaasha ururka ayaa isku soo bax balaaran waxa ay ka sameeyeen degmada Fen ee gobolka Bari masuulinta iyo taageerayaasha ururka oo fagaareysha weyn ee magaalada Ufeen ka sameeyay isku soo baxyo ay ku muujinayeen ololahooda maanta ayaa taageerayaasha ururka waxa ay socod dheer ku soo mareen qaybaha kala duwan ama wadooyinka weyn ay ka kooban tahay magaalada Ufeen iyo goobaha markaas la isku yimaado masuulinta ururka mideeye oo la hadlay taageerayaashooda ayaa yiri aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinaynaa sida ballaaran ee usoo banbaxdeen ee ururka mideeye idinkoo ka mida ugu soo bannaan baxdeen taageeradana aada ugu muujiseen marka ugu horeysa waa idinka mahadcelinaynaa ururka mideeye waa urur maqaawir siyaasadeed oo waaweyn oo muddo kusoo jiray ay ku mideysan yihiin ummadda reer Puntlandna 99% ay taageersan yihiin urur siyaasadeedka mideeye siyaasadda guud ee ku aadan degmada tan uu rabay inuu ku hogaamiyo waxaana jeclahay inaad dhigaha u furtaan aad asayntayna qodobaysataan beri ka maalina aad nagula xisaabtantaan waayo anagu waxaan nahay urur isbedbedool ah maanta dowladdii kuma fadhino cilmiga ay dadka hadda dowladda ku fadhida oo raba inay codkiina rabaan ay wax ku qaban doonaan anuu fahmay hadda saddex sare joogaan waxa ay qabanayaan bay hadda qabtaan maxay codka lanii weydiinaya laakiinse anagu waxaan rabnaa waxaa keliya aan codkiina ku weydiisanaynaa siyaasad guud ee degmada ku wajahan oo qodobaysan aan rabno inaan degmada ku hogaamino maalin ilaahay towfiiqdiisi ku timid bay ahayd maalintaas magacaas aan dooranay midabkaas aan dooranay higsigeenna aan ceelka ka dhignay maalintaasi ahayd marka labaad bal horumarka aan la damacsannahay guud ahaan soomaaliya gaar ahaan puntland gaar ahaan Ufeen intaan waa la akhrinayay kii Ufeenna waa la akhrinayay waxaan ballan qaadaynaa intii nafti nagu jirto inaan awaalan urwareegin ka harin ilaa aan horumarka ku soo waabno Ufeen iyo Puntland iyo Soomaaliya iyo inta naga maqan oo dhan waxaa idinka wadnay salaan iyo bogaadin Ufeen qalbiga noo taalla niman maanta yimid manihin intii maanta imaadaan tagaya manihin niman joogaya oo ku waaray oo ku dhiganaya maalada Allaadi sidoo kale taageerayaasha iyo waxgaradka degmada Ufeen oo iyagana ka hadlay goobta hadaljeedinta ayaa iyadana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa reer Ufeenelow midaye waa federaal waa reer Bari cid kasti way ku jirtaa bulshada ay noo tim wejigooda aqoonayaa aad iyo aad maanta boqorkii baa hogaaminaya waxaa layidhi martidu magoo lama harto cabdicasiis boqor muuse baa fadhiya galaha magacuu ma baxay iyo marka hore mideeyaha ah marka xiga mideeyaha aan inii macnaye maalkiina ii fura maankiina maa weelo maahe waa mideyn Puntland iyo mataanaynta derist iyo soomaali gebigeed kala maar mayse ilay wada macaayishto madmadowga nagu jiro laga saaro meesho qaran mida ahaano farxad laysu muuje iyadana ku qoro meel dalkiyo dibadabaaday diirad kugu hayaan adaa codka ku diraayaan degmooyinkii adaa la difaaco waa dareesanahay dheero damaynaysana oo dowladnimadaana qolo kasta oo aada gacanta aan lagu geliyo annagu waxaanu leenahay waa dadka waa anfaca oo magoola ilaahay gacanta u geliyo laguma kala dhaqaan ilaah baa kala yaqaan si waliba se wuxuu leeyahay anaa u fiican oo anaa u dooroon marka ilaahay baa kala ogey horta magoolkaani ku toosi waayo kuwa waxbiinaya waagii la dooranaya magool doonaan ma lahayn ee bero doona ma lahayn magool baa la raadinaya magoolkii baa meesha nala galay horta marna waa dad xulad
مقال كإلهي أنك توسي وأن لنا أنك حق إلهي أنك توسي مدهي نسيدان قبوة علم هوية أولا قوة ما جيرتو مي هوري وي أولا قوة ما سقوضو مهيم وي تلدوية ماموس بدلانيو إلى ميدا دورانيو آن هورو مرقارني ميدك تأيو بدح ديو مسكح ديو مرق ديو مالك بكو دافعة مرينك نهزيقنا مرينك الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوماليا قول بدلان قول ملايا قول ملايا قول عبد العزيز داعت وباهي تدرجر مقالة وفين قبل كبرك.